dibadaha ka soo hadlay habarna hadaan riya awdalnahay wax inoo yaali ma jiro maanta waxba aan idin sidaa bishaar aan idin sidaa bishaarada idin sidaa wax weeyaan lug haya dankadeeda wala dhisayaa halkii milyan ugu horeeyay ee contribution kaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu qoray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa bisha Abriil ah, waa 18 sannada 2024. Qodobada barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ka hadlay lughaya iyo weliba markaasi dhismaha dekedda halkaasi ku taalla oo tilmaamay marka in la dhisi doono dekeddan. Haddaba dekeddan yaa dhisi doona oo Daahir Riyaale markaa tilmaamay in dhismaheeda la bilaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdina uu ballan qaaday in uu markaasi ka qayb qaadan doono dhismaha dekeddaasi lughaya. Waxaa sidoo kale Daahir Riyaale uu ka hadlay dadka markaasi xilligan u ololeynaya inay dhisaan maamul lagu magacaabo Awdal State oo uu soo hadal qaaday islamarkaana uu guud ahaan madaxweynihaasi hore ee Soomaaliland guud ahaanba uu kabaha la dulmaday. Waxaa dhigi doonaa sidoo kale fariin uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba koonfurta Soomaaliya madaxweynahaasi hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo dowlatus ay sameeyeen ciidamo Soomaaliya iyo weliba ciidamada markaasi reer galbeedka oo ka dhacay badweynta India. Haddaba yaa ka qayb qaatay anigi doonaa dowlatuskaasi ay sameeyeen ciidamadaasi reer Yurub iyo ciidamada Soomaalida oo sacadihii ugu dambeeyay markaasi ay ka sameeyeen badweynta India iyadoo la ogyahay inay bulcadooda Soomaalidu heleen lacagihii ugu badnaa kadib markii madax furasho ay ka qaateen markab lagu magacaabi jiray Cabdalla oo ay haysteen muddo markaasi dhowr toddobaad ah. iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la gaadhay dhowr waddan sida xukuumad markaasi aynu usoo gaarayaan. Dowladda Soomaaliya waxay gaadhisay heshiisyo u muuqda inay markaasi iska hor imaanayaan, waxaana haatan ay heshiisyo cusub la gashay qaar ka mid a waddamada caalamka sacadihii ugu dambeeyey xilli Puntland ah ay heshiis la gashay beesha caalamka. Puntland waxay u muuqataa inay usii siqayso dhanka guud ahaanba gooni goosad iyo inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaanaato. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane ayaa kusoo wajahan magaalada Nairobi, ka horna waxaa markaasi heshiiskaasi wadagalay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale beesha caalamka oo magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownaya madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo markaasi dadka reer Awdal ay baryahanba isla dhex marayeen. Waxaa qodobada uu soo qaaday Daahir Riyaale Kaahin madaxweynahaasi hore ee Soomaaliland ka mid ah in dad oolayn ay jiraan Awdal State wax lagu magacaabo oo markaasi si toosa ay rabaan inay u hoosgeeyaan Awdal iyo sidoo kale gobolka Salil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay markaasi taageertay oo la doonayay in maamul loogu sameeyo guud ahaan deegaanadaasi. Madaxda Awdal State la baxday ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaas ayaana guud ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi uu markaasi ku naas nuujinayay oo la doonayay in markaasi sida khaatumo ay ama dagaalamaan ama markaasi farsamo kale ay ku tagaan deegaanadaasi Awdal iyo weliba gobolka Salil. balse haatan Daahir Riyaale Kaahin waxa uu fariin u diray dadka reer Awdal iyo weliba reer Booramaba, waxaana uu tilmaamay inaanay jirin markaasi xilligan guud ahaan wax ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo iyagiiba ay ku jiraan markaasi xaalad emergency ah oo iyagii ay si kala socdaan oo xilligan markaasi aynay jirin markaa Soomaali midaysan oo hal niyad leh hal afna leh hal meelna ku wada socota oo koonfurta Soomaaliya kaga horreysa. Waxa uu tilmaamay in iyagii ay isqayb qaybiyeen isla markaana ay xaaladoodu adag tahay oo loogyahay markaa haatan xaaladoodu halka ay marayso in maamulkii Puntland ay qarka u saaran yihiin inay markaasi waddan gooni ah noqdaan, beesha caalamkana ay si toosa ula xiriirayaan. Sidoo kale maamuladii kale ee Jubbaland iyo maamuladii kale ee ciidda ka badnaa ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla iyaguna ay goonidooda markaa howlahooda u kala wataan. Magaalada Muqdisho lagu kacsan yahay oo laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi uu noqday madaxweyne xaafadeed ama madaxweyne markaasi laba maamul iyo magaalada Muqdisho u noqday madaxweyne ama beeshiisa madaxweyne u ah. arrimahaasi kala duwan ayuu markaasi u iftiimiyey madaxweynahaasi hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin shacabka reer Awdal, waxaana uu tilmaamay inaanay jirin wax kaga horreeya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo qaaday magaalada lagu haya oo ahayd markaasi guud ahaan qodobka ugu weyn ee baryahanba laga doodayay
iyadoo lagu haya ay ku jirtay ama ay ka soo muuqatay heshiiska ay u dagaareen Soomaaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi safgaradka ayaa waxa ka soo muuqday magaalada lagu haya oo Itoobiya ay tilmaantay inay noqonayso goobta loo asteeyay ee ay degi doonaan ciidamadeeda badda. Waxaana taasi kadib ka dhashay gudahan ismarinwaah iyo weliba dood aad u adag oo dadka reer awdal ay diideen dadka reer markaasi lagu haya ay diideen inay gudahan u ogolaadaan dowladda Itoobiya halkaas soo degto odayaal dhaqameed dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay markaasi magaaladaasi lagu haya iyadoo xaalku uu gaadhay xitaa inay gudahan qaarkood hub la soo baxaan oo tilmaamaan inay difaacan doonaan walu ololahaasi u ahaa olol xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday markii dhammaan odayaasha dhaqanka iyo gudahan waxgaradka deegaanadaasi la qanciyey. Haddana daahiryaal waxa uu haatan u soo dhibandhigay mashruuc aad u ballaaran oo lagu dhisayo dekedda magaaladaasi lagu haya. waxaa mashruucaasi uu tilmaamay inuu bilaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland, isla markaana mashruucaasi uu noqon doono mashruuc hirgeli doona oo magaaladaasi ama dekeddaasi lagu dhisayo. madaxweyne daahiryaalkaahi waxa uu tilmaamay inuu gacanta ku hayo warqadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeixay ee $1 milyan uu ku bilaabayo dhismaha markaasi dekeddaasi, wixii kalena markaa dadku ay iskaashanayaan oo lagu dhisi doono markaa dekedda magaaladaasi lagu haya. balse lama oga markaasi dekedda magaalada lagu haya marka la dhiso ciddii u adeegi doonto iyo weliba shaqada ay qaban doonto. taasi waa markaa waa qodob kale oo dadka markaasi deegaanadaasi ay ka doodayaan. ilaa iyo haatanna guud ahaanba lama asteynin goobta ciidamada waddanka Itoobiya loo asteeyey ee la filayo in la dejin doono ama ay degi doonaan waa ciidamada markaasi badda ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiyana ma aysan shaacinin inay isticmaali doonto dekedda ay ka dhisanayso magaaladaasi lagu haya, balse waxay sheegtay in ciidamada badda ee waddanka Itoobiya halkaas ay degi doonaan. haddaba ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya iyo dekedda magaaladaasi lagu haya oo dhisan miyaa la isugu geyn doonaa halkaasi? lama oga markaasi in halkaas ugu tegi doonaan ciidamada dalkaasi Itoobiya ee badda iyo guud ahaan dekeddaasi magaalada lagu haya oo dhisan inay markaa dowladda Itoobiya isticmaali doonto. dhinaca kale haddii aan eegno waxaa socda qorsheyaal aad u ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo oo ay ku doonayso inay ku xoojisato guud ahaanba raaqida kala duwan ee caalamka iyo xiriirada caalamka ee kala duwan, balse waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in xaaladaasi ay uga dari karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. dowladda Soomaaliya waxay gashay heshiisyo aad u badan oo ay la gashay waddamada caalamka iyo markaasi waddamo kala duwan oo danahooda isku soo horjeedaan. Maraykankuna goorsii horreysay waxa uu ku tilmaamay in heshiisyada ay gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqonayaan kuwa markaasi halis badan ay ka imaan karayso. waxaana la og yahay in dowladda Soomaaliya inta uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waddamo fara badan markaasi ay la galeen heshiisyo, inkastoo heshiisyadaasi faraha badan qaarkood laga faa'iiday oo uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaarna dhaqaale laga helo, qaarna markaasi awood iyo ciidan laga helo, qaar tababar laga helo, isla markaana uu isu geysto waxaas oo dhan oo uu ku wajaho dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka. haddana weli markaasi waxaa dadka qaar ay tilmaameen in heshiisyadaasi ay yihiin kuwo markaa waddamada qaar ay shaki ka muujinayaan, sida Mareykanka oo kale oo cabsi weyn ay ka qabaan in ay qaarkood u saxeexaanba inay saldhigyo military ka samaystaan gudaha Soomaaliya. arrinkaas oo noqon karaya mid markaasi halis badan ay kala kulmi karayaan waddamada sida Mareykanka iyo Ruushka oo danahooda iska soo horjeedaan. Puntland-na si toos ah ayay u goosatay. waxaa la ogyahay markaasi in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane uu kusoo wajahnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi uu doonayay inuu beesha caalamka uu kiila ka socdo kula shiro, balse waxaa kasoo hormaray golihiisii wasiirada qaybo ka mid ah oo halkan markaasi imaaday, isla markaana la shiray beesha caalamka wakiilo ka socday oo ay ka wada hadleen xiriirka ay yeelanayaan Puntland iyo weliba markaasi beesha caalamka. Puntland waxay u oleyneysaa in beesha caalamka waxyaabaha markaasi ka imaanayaan loo soo marsiinin magaalada Muqdisho, isla markaana si toos loogu soo hagaajiyo oo ay iyagu markaasi ay waxooda toos u helaan. arrinkaasi oo beesha caalamka la tilmaamay haatan in qaar ka mid a wakiiladoodu ay la heshiiyeen oo ay markaasi ka ogolaadeen. walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynaysa dadaal aad u ballaadhan oo ay ku rabto in arrintaasi ay ku hor joogsato ama ay markaasi ku diido. dowladda Soomaaliya waxay markaasi doonaysaa in cid walba oo qaada tallaabo markaasi u muuqata inay Puntland si toos ah ugala xidhiidayso inay tallaabo ka qaado, oo aan loo ogolaanin guud ahaanba in maamulkaasi Puntland ay sameeyaan guud ahaan arrimo toosa ama markaasi xiriir toosa oo beesha caalamka ay la sameeyaan. akhiirta sharaf sare hawada nagala socoto wuutan iyo kulanti dambe nabadgelyo.